iyadoo markii ugu horeysay ay wadahadallo rasmi ah u bilaabmeen dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladaha boqortooyada Saudi Arabia iyo dowladda Ethiopia ay markaasi hoggaaminayaan wanwaanta iyo wadahadallada u dhexeysa labada dowladood ee ku muransan dhulka xadka ku yaala. Wariyaheena Cabdulcasiis Barrow ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dalalka boqortooyada Sacuudiga iyo Itoobiya uga mahadceliyey sida ay isugu howleen in xal laga gaaro mashaakilka kala dhexeeya Eritrea, isagoo intaasi ku daray in dadaallada la wada ay yihiin kuwa nabad iyo xasilooni looga soo dabaalayo mandiqada geeska bari ee qaaradda Afrika. Waxa uu soo dhaweeyey booqashadii lama filaanka ahayd ee wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu ku gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo loogu gal lahaa in lagu soo abiyo colaadda u dhexeysa labada dal ee muranka dhanka xadka ahi uu ka dhexeeyey. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa tagay Jabuuti sidii loo soo afjari lahaa colaadda labada dhinac ee Jabuuti iyo Eritrea u dhexeysay, waxaana horey u jiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ku gaaray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, isagoo sheegay ama wararka la helayaba ay tilmaamayaan inuu dhexdhexaadinayay labada dhinac ee nabadeynta uu ka shaqeeyo si colaadaasi guud ahaanba meesha looga saaro. Waro dhinaca Twitter-ka uu ku soo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu si aada uga mahadceliyey doorka muuqashada leh ee Soomaaliya ay ku lahayd dhexdhexaadinta in colaadan la soo afmeero, waxna uu sheegay intaasi mahad ballaaran ay Jabuuti ugu haysa Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka guddiga midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey waawaanta laga dhex wada labada dhinac, iyadoo uu guddoomiyaha guddigaasi Muuse Faki Maxamed uu tallaabadaasi la qaaday ku tilmaamay mid soo afjaraysa colaadaha ka jira mandiqada, wuxuuna dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti iyo weliba Ethiopia uga mahadceliyey dowrka muuqda ay ka qaadanayaan horumarinta geeska bari ee qaaradda Afrika. Geeska bari ee qaaradda Afrika oo muddo ay ka aloosnaayeen colaado u dhexeeya waddamadaasi iyo kala shaki siyaasadeed oo u dhexeeyey waddamadan ood wadaagta oo ku yaala marinkan ama mandiqadan istaraatiijiga, hadda waxaa muuqanaya inay isfahmayaan islamarkaana door wanaagsan ay ka qaadanayaan sidii ay u kobcin lahaayeen iyagoo wada jira dhaqaalahooda iyo danahooda siyaasadda. Laakiin arrimahani oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli waddamada dunida ugu awoodda badan oo Shiinuhu ka mid yahay dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii qaaradda Afrika ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen, iyagoo waddamada Afrikana ay u xusul duubayaan sidii arrintaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Cabdulcasiis Barrow, RTN, Nairobi.